waxaa maanta tababar loo soo xiray dufcadii labaad ee ciidanka booliska Hirshabeelle oo tababar uga socday dugsiga tababarka ciidanka booliska Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Dhalinyaradan ayaa waxa ay ka kala yimaadeen deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar, waxayna tiradooda gaaraysaa 200 dhalinyaro. waxaana munaasabada xiritaanka tababarka ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle, wasiir ku-xigeenka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle, wakiilka ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta 72-aad. inta ay socotay munaasabada ayaa waxa ay ciidamada soo bandhigeen dowladus aad u qurux badan. waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle Xasan Dhiciso Xasan iyo wakiilka ciidanka booliska Soomaaliyeed. sidoo kale waxaa isan dhankiisa ka hadlay taliyaha qaybta 72-aad Jarnaal Axmed Maxamed Tareedisho. waxaan leeyahay maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dacwaddii labaad oo maanta tababarna lagugu xirayo